dhibaatadii hore waa ka baxay, biyihii neefta aa ku hayay waayey. Waada neef aad iyo aad muhiim ayaa helay. Cabdi Sheikh, adina waa ku maadsantahay midaasid asxaanka ii sameysay. Dhowr maalin ka hor ayuu ka soo muuqday warbaahinta dowladda ka gadaal warbixin uu ka sameeyey wariye Maxamed Muuse Tarsan, waxaana warbixintu ay soo bandhigtay isaga oo si silca uga kalluumaysanaya marinka webiga Shabeelle ee Balcad. Ujeeddada tabinteedana waxay ahayd in loo gargaaro, balse durbabadaasi waxa ay sababtay in walaal Cabdi Sheikh Cali oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Sweden uu ka damqado una iibiyo qalab kalluumaysi oo dhammaystiran. Si aan ugu wareejiyo qalabkan uu ii soo wakiishay walaal Cabdi Sheikh Cali, waxaan soo aaday safar saacad iyo bar qaatay, kaas waan uga soo ambabaxay caasimadda dalka ee Muqdisho, aniga oo ku soo wajahan degmada Balcad oo ah halka uu degan yahay wiilka ay sheekadeenna ku socoto. Hooyada dhashay iyo isaga oo wada jooga ayaan si kadis u guddoonsiiyey qalabkan, waxaana farxadda guddoonsiinta qalabkan ay keentay in hooyada dhashay ay ku tartarto mahad celinta. Cabdi Sheikh, walaalo waa mahadsantahay intii alaabta iyaarkayga uu keentay. Adaa mudan anukuna sida bahalaayda oga badbaadin alaabta igu soo dhiibtay waa lay keenay. Kalluumaystahan yari waa Maxamed Cabdulqaadir oo reer Balcad ay ku garan og yihiin Mokombo. Durbaba kalluumaysi ayuu galay, waxaana uu tuurtay maqaalintiisii cusbayd ee casriga ahayd. Dabcan reer Balcad weligood uguma aysan kalluumaysan webiga. Dad badan oo deegaanka ka mid ah ayaana u soo daawasho tagay habka kalluumaysigiisa. Dabcan si ka fudud sidii uu horay ugu kalluumaysan jiray ayuu hadda u kalluumaysanayaa, iyada oo lala jaanqaadayo nidaamka casriga ee habka kalluumaysiga dunida. Makaalintiisa ayuu gacanta ku haystaa, waxaana uu sugayaa malaay u soo gala. Si fudud oo malaayaan kusoo bixiyay, sida hore oo makaalinta gacmaha iga qalaysa iguma qalayso. Fudeedka aad kusoo bixiyay aad ayaa la yaabay, birtaan ayaan garab igu siisay. Mar kale Mokomba hawshiisii ayuu guda galay, waxaana uu daadsaday shabaq isna loogu talagalay inuu ku dabto kalluunka amaba uu ku kalluumaysto. Waxa ayaa dareemayaa jawi aad aad u degan, sidoo hore sidaada waa karoonahay. Dawaashii hore dawaashan ayaa igaroon baalkan id kumiciin banaayo. Cabdi wax ayaa leeyaha waa maadsan tahay, aad iyo aad ayaan abaal u ahaayaa maadaama alaabtan ii soo dhiibay. Waxaad rajaynaysaa mustaqbalkaaga kalluumaysi? Wax ayaa rajaynayaa inuu mustaqbalkay kor usii kaco marba oo liidani. Maxamed Cabdulqaadir oo reer Balcad ay ku naanaysaan Mokomba, waxa uu maanta awood u leeyahay inuu ka kalluumaysto webigan Shabeelle marinkiisa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, isaga oo aan halis nafeed gelin marka loo eego khatarihii hore oo uu ku kalluumaysan jiray. Eebba ka sokow waxa uga mahad celiyey Cabdi Sheikh oo ahaa walaalkii suura geliyey in qalabkan uu ku shaqaysto. Cabdi Shukur Shaashaa, warbaahinta City, Balcad.